بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد ورا ليال قدام المسلمين تاع كارهان أمة الصوماليات وحان وقب شعرنا نادي لها إلى هذا عاوة وتاريخ وقتها هي صباح لباتن كبش سنوات لبكون إيه لباتن كنا آدم هجرة النبي صلى الله عليه وسلم كن أفر بقول أفرتني كل هجرة بشهر رمضان أي تهاي صدّن أي حال لهيد ما أنت نسأل الله عطنا لهيد وحدك المسلمين في الصومالية في الصومالية كهلا هو بشارين لنا ملك استوى شوغان إن أي تهاي بري عيد أي تهاي ما أنت كوالي بشهر شوال جو رسن أي تهاي أنت عصية ضاع وحا أن كهو بني kadib markaanu galay ee baxsi beer aanu galay ee tan iyo magribkii markii la afuray waxaan u soo dhacay warar sheegaya bishii la arkay xilligan hadda aad aragtaan waa 4 habeenimo ah waxaan la soo gaarnay waxa ay ahayd inaanu hubino dadka bishii arkay nabi sallallahu alayhi wasallam sida uu sheegay bisha aragtida lagu soomaya aragtida waa lagu afuraya laakiin bisha hadii la arki waayo oo roob iyo wax saas loo arki waayo ee nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ee fakminu ee shahr oo kama qaar sallallahu alayhi wasallam bisha dhameystira ee marka meelaha qaar kood markii loo sheegay laga arkay ilaa muddo 4 saac ah waxaanu ku jirnay hubin iyo in aanu dadka muslimiinta ah warka la sheegaan soo hubino ee muddo dheer kadib waxaanu soo cadaatay bishii in ay sugnaatay aragtideeda gobolka dibadda hoose waxaa laga arkay ilaa 3 meelood ilaa 4 meelood baa laga arkay meesha koowaad laga arkay waxa weeyaan tuulada xayo oo gobolka dibadda hoose ku taala ee kana mid ah degmada afmadow waxaa arkay ciise abdulla haaji ahmed iyo karaani faisal aadam labadaas nin ayaa arkay laba gabdhood oo la sheegayaa laakiin dadka aanu afkooda ka hubinay oo gudoomiyaha degmada afmadow uu isaga ka hubiyay labada qof baa kamid ah sidoo kale waxaa la sheegay degmada qooqaani in laga arkay laakiin qofka isaga ah ma aanas uusan hor imanin yaani gudiga barnaamijka isaga ma noo hor imanin sidoo kale tuulada taarta waxaa ka arkay ninka la yiraahdo Cali Maxamed Cabdul Kariim علي محمد عبد الكريم وعلى داري وعلى داري كتاب قرآن أيها لغو داري ما راح لغا أركي وحاك كمدا ماشا لغا في الفلا وطولد أبو الحاج كتالا طولد أبو الحاج كتالا إذا نوع لغا أركي بشا وليال أنا مغا عوض الله يسو قرين لغو كل سوء يهي أيا رنتي أركي باليدي لكن ما دانو حين الدنباء يتهي مغا عيضو يلم برهدو ee la yeesoo gudbin ee meesha la yiraahdo taarta iyadana waa laga arkay bisha waa meelaha runtii laga arkay Jubaland ka mid tahay waxa ka mid ah meelaha laga arkay waraha dhoobley oo bu'aal agteeda ku taala ee runtii taas ma aysan anaga noo suurta gelin in maxaa ku dhahay anagu aanu ka wasaarad ahaan aanu la xiriirno laakiin inta kale oo dhan waa hubnay ee maxaa ku dhahay inay dad yihiin warkooda la qaadan karo dadkaas laba qaybo bay isugu jiraan qayb kamid ah waa dadna yaqaano oo umara ah oo in la dhaariyo aanu baahnayn qaar ka marka iyada aanan aqoon u lahayn oo maxaa ku dhahay anagu aanan markaas taskeen kareynina ka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dowladda Jubaland waxaa la mariyay kitaab quraan oo waa la dhaariyay runtii inta badan goolada jubooyinka waa laga ciidayaa bari meelaha runtii la sheegay in bisha laga arkay waxaa ka mid ah meesha la yaqaano gamboole oo jubaal shabeelada hoose ah laakiin dadkii arkay nin ka mid ah la xiriirnay isagana allah yaclam wuxuu yiri bisha waan arkay meelahaba kuwa ugu shiina aragtay baan u niri isaguna uu noo dhaartay wuxuu yiri waan arkay bishii maxaa ku dhahay laakiin de shakhsi aanu saa u naqaano ma inta badan waxa ka lifteen aan dhaarina meelaha laga arkay oo nolosheeda waxaa ka mid ah ufurow
oo ka mid ah gobolka Bay iyana waa laga arkay sidaa darteed dadka muslimiinta maadaama la yiri sumu nuriyatihi wa qiru nuriyatihi ku sooma aragtida bisha kuna afura aragtida waxaan ummada muslimiinta ugu bishaareynaynaa gaar ahaan ummada Soomaaliyeed ee madlaca wadaagta ama geeska Afrika ku nool inay tahay berri ciid ayna sugnaatay bishir shawaal in la arkay imishii shawaal la arkay way sugnaatay haddii ay tahay wax laiskaga degdegayo oo iyadoo la hubin la iska gelayo waxaa la geli lahaa maqribkii markii laga soo baxay ama cishaagii baa la geli lahaa laakiin ilaa saacaddaas mutaakhirka aadka u dambaysa waxaana gaarsiiyey inaan hubino iyada oo guud ahaan mas-uuliyiinta maxaa ku dhahay hawshaas ay khusayso ay ka wada shaqeynayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta maxamed yuusuf cumar iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxaa ku dhahay guddoomiyaha degmada afmadow oo isagu ninkii wasaaradda wakiilka uga ahaa dadkaas arkay intuba runtii waxa weeyaan waxaa la isla qiray in bishii la arkay marka dadka mas-uuliyiinta waxaan ugu bishaareynaynaa bishii ramadaan inay dhammaatay isla markaana bishii shawaal ay noo bilatay berida ay tahay ciid mubaarak waxaan marka insha allahu tacaala rajaynaynaa in insha allah aad ku ciidi doontaan ciid farxad leh oo wanaagsan oo aan lahayn maxaa ku dhahay buuq iyo qaylatoona iyo khilaaf sababtoo ah dadka muslimiintiihi waxay isu yihiin waa shuhadaaullahi fi lardi qof muslim ah oo 29 kiila soo soomay inuu maanta dadka oo dhan wada afuriyada dee inta badan maba wax dee macquul caqligu ma keenayo hal qof oo kale haday tahay suuragal laakiin meelaha qaar waxaa la sheegayaa 10 qof baa aragtay waraha dhibli oo kale 15 qof baa la dhaariyay baa la yidhi waraha dhibli oo kale 15 qof baa la dhaariyay baa la yidhi marka insha allahu tacaala arrintaas aan insha allah aan si officially ugu dhawaaqaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam waxaan leenahay masaajidda takbiirta halaga qaado insha allahu tacaala si xaafada bay ogaato inay tahay berri la ciidayo aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum